firtay waxa jeclaan jir in gacmeeyga ay sharaxnaadaan soo waqti badan aan ku bixiyay inaa barto isla gudaha magaalada Muqdisho ka bartay waa bartay inaa guri la fariisto oo meel la fariisto xawm ku soo kornayso soo wixina waa iloobe xirfad hadii lahan waa gacan ku heen hadii gacantaad mar ay ka baxsatana waa haddii ii kow haddana marka labaad soo aasaas waxaan ku dhiirradaa in aan u aasaaso xarun goob gabdhaha kaliya ee gaar u leeyihiin oo wax lagu barto soo aniga ahaan waxaan aaminsanahay gabadha inay iskaafiso iyada shaqaysato wax qabsato xorriyadeedana la siiyo xirfadu ma aha wax dhib badan adoo gurigaaga joog caruurtaada haysta wax qabsan kartaa gurigaaga goob ganacsi ka samaysan kartaa waxa waa bulshada ugu adeegi kartaa ma aha wax maanta is dhiig karaa aad u dhib badan tahay tan kale shaqo qofku wax kumay ma aha waa wax adiga nafsadaada wax ugu qabsan kartid assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dunida haweenka oo hadahan oo kale aad ka daawataan CBA studiyaha Muqdisho barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah rasmi mire oo ka mid ah gabdhaha xirfadleyda ah ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho rasmi ku soo dhawaada barnaamijka dunida haweenka ee maasanta bashar waa ku dhawahay ee barnaamijka aad ku qurux badan waan ku faraxsanahay caasimadda qurux badan maanta ay fidiseen aad baan santahay rasmi bal waxaad inooga warantaa rasmi qofkee ayay tahay intaasi oo kooban bal nooga waran amaasanta magacayga oo buuxa waa rasmi mira cali dabcan waxaan ka mid ahay gabdhaha ku nool gudaha magaalada Muqdisho qaasatan xirfadlayaasha ah sidoo kale isla gudaha magaalada Muqdisho wax ka bartay sidoo kale isla Muqdishaan ku barbaaray heerkayga waxbarasho koowaad ilaa labaad wax ku dhamaystay dabcan intii taqaano inta wixii dheeri ahna soo dhawaada aad dheelaa rasmiyay xirfadda markii la sheego waxay leedahay waxyaabo badan oo xirfadda ka mid a ayaa jira xirfadaadu adigu maxay tahay waa maasanta ani xirfadeyda waxay tahay gabdhuhu waxa waaye qaasatan gabdhaha marki la xirfado badanaa jira dabcan xirfada aan sida gaarka ee aan ugu taqaso oo aan aadka u jeclahay waa xirfada gabdhuhu isku qurxiyaan oo kale haddii ahaan lahayd calansaarka sidoo kale makeupka gabla gabdhaha isku qurxiyaan sidoo kale harqaanka waxyaabaasa aad ugu taqasusay inta badan aana aad u jeclahay in aan ku dhex jiro xirfadan cilaanka iyo qurxinta gabdhaha oo makeupka sidan umalaynayo adiguma waxaad ku soo baratay meelahan iskuulaadka wax laga barto mase waa haybadu ilaahay ku siiyey walaahi ilaa yaraanteedii waa jeclaan jiro in xirfadahan aan ku dhex jiro qof walba horta waxbu u bartaa qofna waxa waa ciilba wax u bartaa qofna waxa waa markaas waxay ka tahay iska baro si birka maal ay ku waanfacdo aniga gabdhaha waxaa ku jira waayadii waayadan danba xirfado aada loo fahmay waayadii hore aadka u jeclaahay sida cilaanka oo kale inay bartaan oo kale waqti badan geliyaan oo kale tan kale everytime waxaa jeclaan jir in gacmeyga ay sharaxnaadaan soo waqti badan aan ku bixiyay inaa barto isla gudaha magaalada Muqdisho ka bartay iskuulaad badan oo inkastoo waqtiga aan barna aysan jirin iskuulaad zaa'id wax looga barto sida hadda anaga iskuulaad aan u sameyno oo kale aysan jirin goobo gabdhaha si gaar xoogga loogu saarko cilaanka ay ku bartaan oo kale aysan jirin laakiin waqti badan oo ku baxay alxamdulillah waxaa nasiib u yeeshay in aan helo goob lagu barto jaaniskaygana dabcan waa ka faa'iidaystay goob wax lagu barto helo waqti badan kadibna waxa ku guuleystay maantana waxaan ka mid ahay macalimiinta hadda wax sii baro marka laga soo tago inaad macalimad tahay waxaa jira goobo gooniya oo adiga aad leedahay oo aad ka shaqaysatid oo xirfadihii dadka loogu sameeyo adeegooda aad iyo aad goobo gooniya leenahaa jiro oo xirfadihii dadka wax loogu baro maadaama gabdhuhu aad u daneynayaan goob si gaara ay wax ugu bartaan ama si gaara maxalaa oo il gaara loogu yeesho hadda gudaha magaalada Muqdisho qol xog badan gabdhaha meelaha lagu qurxiyo kale sailoonada dabcan waa aragtijaan badana zaa'id ka jiro soo marka qofkii markuu rabo kale inuu wax barto kale xagga jaanis kama helayo oo qof shaqaynayo gabdho qurxinayo haddana arday inuu wax fahansiyo xoogaa inta badan culays ka imaado gabdhuhun xoogaa dhanka caqabado badan ee inta badan kala kulmaan saas darteed waxaa u sameeyay goobo ay wax ku bartaan ayaga kaliya ay gaar u yihiin oo qaab iskuula loo diyaariyay ayaga bas ay wax ku baran karaan hadday ala cilaankii u baahan tahay makeupka u baahan tahay dabistiisimaho kale caqaankii waxyaabahaas oo dhan ay u baahan tahay oo kale goobahaasa sameyna dabcan laba goobaa leenahay goobteenna waxaa waa isla degmada qodan ay ka samaysan tahay labada xarunba oo hadda labada iskuul ay gabdhuhu wax ku bartaan marka goobaha lagu baranayo ma waxaa jira adigu dukaamo aad leedahay oo dukaamad shaqo ah oo marka laga soo tago meesha iskuulka dukaamo adigu aad ka shaqaysid ama cid kaleba kaaga shaqaysay
والله طبعا حاو فهم تكامو سايلونو كلا او قبلها لوغو قرحيو كلا ماي ما انا لهين لكن هذا وحاو ولجدد انه كواد حين قطعين ان قبلها واس اسنو اسكولات كاس اي وحكو برتان انت بدنا احو كسارني لكن هذا وح سايلون اي ما لهين لكن قرشين لو كنت ان شاء الله ان واحد امسا ايي دنيين عددك هذا وح لا برو ما جيران قبلها سي كبحي او اد وح برتين وح برشدودي دمهيستاي او قلين جبي والله هو الحساب هدي الله طبعا حواي لما ترين كرو لكن عدد آدو بدنا كبحي إلا حرنت أن أساسين إلا حد هاتن أي فرونت هاي في فيارس وقبل بدن وح كبرت ما شاء الله سلو جذها مقالة مقدش السيلام كله سدوك الإسكولات كان عمل فري دقموين كقار قبلة قار سدوك القار دي بدأ وجد بوكل ما شاء الله وحفظ أنت كبرت سيفا في أجره طبعا وانا وح انا امانت انا عاد وقف راح سنه هاي مدام ارضي انا اسو صار ما توح قبل سنه يعني طبعا عدد ومحل دان لو ان قياسا يعني وح انت كسو كوب كره طبعا معها ان دتك قار وحي وح وبرتان ان يكون شقيستان اما با اي وح قبل سنه وكليا ان اديغا هدا وح تري وح غوبا هو كنعسي ان كسميو حرفتيده ما جرتو لكن وحان هاي يا تري معلما دتك اسي فايديس وح تقاني عادي een adiga markii aad wax baratay xirfadan aad dhameysay dhameystiran aqoon ugu yeelatay ma waxa jiraa cid kugu dhiirigelisay inaad dadka sii bartid masa jacaylkaaga iyo rabitaankaaga ayaaba noqday inaad gabdhihi u sii faa'iideysid wixii aad taqaanay waa maasantahay walaahi horta markii aasaasay xaruntaan qof walba ulajeedo wuxuu bartaa ugu horeen marka xirfad baranaysid qof walba fikir baa ka dhaxbuuxay baahida maanta u baranaysid biri maxaa rabtaa inaad wax ku samaysid sideerta inaad wax u qabsatid ilaa wax waa baratay inaad guri la fariistid oo meel la fariisto xawm ku soo kordhinayso soo wixina waa iloobay xirfad hadii lahana waa gacan ku heen haddii gacantaad mar ay ka baxsatana waa haddii ii kow haddana marka labaad soo aasaas saas darteed waxaan ku fakaray maadaama xirfadii aan soo bartay haddana waqtiga aan bilaabayay ama xarunta aan furay aysan jirin goobo gabdhaha gaar u ah magaalada aysan ku badnayn inkastoo hadda ay ku badanta maasha allah gabdho badan ay soo baxeen laakiin waqtigaas aysan xoogaa aad ugu badneyn dumarkiina dabcan aan qayb ka ahaa oo mar walba aan la sheekaysan jiro gabdho maadaama xirfad waa bartay asxaabteedu kala maad meel loo samaysid ma xarun gabdhuhu wax ku bartaan u samaysid saas darteed waxaan ku dhiiraday in aan u aasaaso xarun goob gabdhaha kaliya ee gaar u leeyihiin oo wax lagu barto qorshahaaga ma ku jirtaa inaad samaysid meel dukaamo ah ama saaloono aad gabdhaha ku qurxisid oo noqonaya goobo shaqo oo aanan ahayn goobada dadka wax ku baraysid walaahi qorshahayga qayb ay ka tahay insha allah waxaan rajaynayaa goor dhow inaan sameyno goob gabdhaha lagu qoro inkastoo haddaba aan qurxino laakiin sida saylonada oo kale hadda gabdhu gaar oo shaqooyinkooda caadiga lagu qabto aysan ahayn waan rajaynaynaa qorshaheennana waxaa qayb ay ka tahay in goob weliba gabdhuhu markay xirfad wax kasoo bartaan oo kale ay tareenin ku qaadan doonaan goobtan ganacsiga waxaa jira gabdho badan oo bartay xirfadaha kaliya waxa ay raadiyaan inay dad ugu shaqeeyaan amaba haddii ay waayaan shaqooyinka noocaas oo kale ah inay goobaha guryahooda iskaga sugnaadaan gabdhahaasi maxaa kula talinaysa walaahi waa jiraan gabdho badan oo xirfadii bartay haddana inkastoo wax walba ay niyad tahay xirfada markaa baratid oo kale jasti haddii markaas aadan shaqo ku haynin waa inaad adi shaqo abuur samaysan kartaan mar walba waxaa waaye gabdhuhu mar walbana waa kala taliyaa waxaa arkaysaa gabar xirfad barata haddana guri kula laabato ku dhahaysa aniga maxaa yaa u shaqeyna qof walba waxaa waaye wejiga uu ku leeyahay hebel ma taqaana hebel ay ma taqaana uu ku dhaha taasna dabcan waxaa ani ahaan aa isdhihi karaa qofka asi kalsooni ahaan iskuma qabo qofka laakiin hadduu asi shaqo abuur samaysto naftiisa arsaaqada ilaaha bixiyo laakiin mar walba haddaa naftaada ku kalsoon tahay adiga ahaan aa shaqo abuur samaysan kartid adaa seylan samaysan kartid adaa meel waxba lagu barto kale gabdhihii maxaa la dhahay waxba usii faa'iideyn kartaa isla gudaha magaalada muqdisho goobaha qaar waxaa jiro aan gabdhaha soo gaarin oo kale gabdho hooyooyin iska aanan soo bixi karin goobaha wax lagu barto kale aan tegi karinaa jiro meeshasoo kale wax ka aasaasi kartaa marka wax walba kalsooni ay u baahan tahay mar haddaa naftaada ku kalsoon tahay dhiirigelina naftaada asiis wax walba waa samaysan kartaa waxaa arkaysaa dadku caynayo kuniyad jibinayo ku dhahayo adiga fikirkan meel mkuu gaaray qudheedaas waa la kulmay marka aasaasayo kale caqabado badanaa kala kulmay haddana alxamdulilah maanta siday kuu niyad jibinayaan beri markaa arkaan adoo heer fiican maraya ama waxyaabihii aa ku taamaysa aa ka mir dhalisa waxay ku dhahaan maasha allah hore u soco waxay ka mid noqonayaan dadka markaas ku dhiirigelinaya qayb kasoo noqonaya marka gabdhaha waxaa kula talinaa inaysan niyad jabin dhabar adeeg aa samaysiin rafaad walba iyo silac walba waa arkaysiin laakiin waxaa looga gudbi karaa inaad dulqaad samaysaan
ان تاس عقبتها بل اديغو سيدا شيكتي وحاجرة ان عقبتها على سوكولانت شقا وليبا اما وحول بولا سبعين ينا وحليهن بلو اما اساس ادو اذك ادي ان عقبتها كلا سوكولانت اي سيداد وقودبتي بل قبلها وحكا تابسي والله عقبه بدن كلا سو كلمي marka aan asaasay oo kala xarunta marka dhaho ma meel baan sameeynaa ama alla tashto gabdhaha qaar oo kala ama gabdhaha iigu horeey business hadaa sameeynaysid ama wax rabto inaa qaadid qof buu qofaa kaaga horeey siiba gabdhaha business ka kaaga horeeyo kale gabdhaha waa dareem kartaa gabdhuhu qaar kood markii gabdhaha all ma dhahay laakiin qaar kood oo kale waxay isku day in gadaal lagu dhigo lagu dhahay adey ku soo bixisid ama waxba loo kale ku fiicno ama magaalada ku badantay iska raaf maxaa ka sameeynaa u baahnida waxyaabaha qaar ama niyajab ku sameeynaayo kale ama marka gadaal isku qulnato wallahi bilaahi waxay ku leeyahay sax waay waxaas ma ku fiicna iskada soo caqabado badan alxamdulillah inkastoo caqabadeyga aad iyo aad mar walba iska dhaadhic jira qofka negative mar walba kala kulmo inaa hadalka iska tagay laakiin qofka mar walba dhiirigeliyo wallahi tala fiican haysa horu u socayda aan mar walba qaadan jiray taasna waxa waa guul ka gaaray tan kale garabka ugu weyn waxa ka helay hooyada macaan qeyr allah siiya marka xarun aasaasin waa dhib badan tahay zaaid sida arday ku heshid sida dadku ku bartaan xoogaa aad bay u adag tahay alxamdulillah agabka waxyaabaha ku aasaasi xarunta qarashaadka iga gala intaba waxa waa iyada igu saaciday marba duco waalid haday kula jirto waxba kama halaabayaan waa mid aaminsanahay heerka maanta xaruntan ay maraysanayd ducada waalidka ee qayb ka ahayd waxyaabo badan oo la soo kulmay alxamdulillah waan kasoo gudbay xirfadaha marka la yiraa marka laga soo tago ilaansaarka iyo makeup oo kale waxaa jira farsamooyin gacanta oo sida harqaanka oo kaleeto iyo waxyaabo kale oo dheeraada cuntada oo kale waxyaabaha noocaas adiga shaqsiyad ahaan ma iskuugu siyaadisay walaahi shaqsi ahaanteeda waxa qayb ka ahaa markii aan ku jiray xirfadahan cilaanka iyo qurxinta gabdhaha oo kale waxaa ii dheer ahayd inaan shaqsi ahaan ama nafsi ahaan inaan barto xarqaanka oo kale inkastoo xarunteeda aanan weli kusoo biirin laakiin insha allah aan rabo inaan kusoo biiriyo laakiin ani ahaan xirfada kale hadda iisi dheeriga aan wato waa xirfada oo harqaanka ah aad ugu takhasusay si fiicanna u bartay maasha allah waqtiyadii hore marka la eego wixii laga dambeeyey 20 ilaa 18 laga soo bilaabo gabdhuhu waxaad moodaa inay xoogaa noqonayaan dad horumar sameynaya waxbaranaya ganacsiyo iyo shaqooyin badan samaysanaya intaa wixii ka horreeya waxaa laga yaabaa gabdhaha gabadha iyadoo weyn xitaa in la dhihi jiray iska joog guriga ha bixin marka waxaa laga yaabaa gabdhuhuna inaysan heli jirin baahidooda oo dhammaystiran marka loo eego muddooyinkan dambe siday gabdhaha u dhaqdhaqaaqayaan marka loo eego ka waran ma isleedahay waagii horeeto gabdhaha in laga reebo inay wax bartaan amaba ay shaqaysaan wadadaasi wada saxan ayay ahayd miyaa isleedahay mase inay gabadha iskaafiso oo dhowaanahan ay shaqaystaan gabadhuna ay isku filan tahay ayaa tii ugu saxsanayd oo hadda gabdhaha ay ku sugan yihiin wallaahi markii hore iyo markaan markii loo eego farqi aad u weynaa u dhexeeyay because gabdhihii hore dabcan waalidka hore siduu aaminsanaa iyo waalidka hadda maasha allah dabcan ana waalidka hadda aa taageersana maadaama gabdhaha waayadan dambe zaa'id loo taageerayo tan kale markii wiilasha iyo gabdhaha laisla simo waxaa dhici jirta waqtiyadii hore in wiilasha waxbarashada loo diro gabdhahana gadaal loo reebo la adiga jikada ku fiican tahay canjeero duwooga waxaa ku fiican tahay waxaaba iima qabanays birnin baa guursanaysaa maxaa kaa istafiiga laakiin wiilku wuu iisoo shaqaynayaa soo taana fikir qaldan ahayd dabcan ay waalidku inta badan aaminsanaayeen inkastoo waayadan dambe si fiican wax u fahmeen maasha allah laakiin hadda waxaa aaminsanahay wiilka iyo gabadha maanta in gabadha guriga lagu aamini karo oo shaqo hadii laho guriga dhan gabadha ay biili karto wiilku iska laga maarmi karayo taaba aaminsanahay waa haddii gabdhaha xoriyadooda la siiyo oo businesskoodana faraha looga qaado waalidiinta qaarkood maasha allah waa kuwa inta badan wax fahma gabdhahooda dabcan taladooda iyo waxyaabahooda iyo fikirkooda ka dhagaysta laakiin haddii laakiin fikirka horaa loo laabanayaaho gabadha guriga ha iska fariisto hadday maro noqoto waxba qabsan waxba ya qabsan caruurteeda ha iska korsato dee waxaawaaye raggi baa wax laga sugayaa haddii lataan xoogaa culays bay noqonaysaa qofka waalid baa soo koriyay waxaawaaye famil baa dhalay sida wiilka famil u dhalo reerkiisa ugu fikirayaa buu qofka dumarkana reerkiisa iyo familkiisa u sugayaa soo aniga ahaan waxaa aaminsanahay gabadha inay iskaafiso iyadoo ishqaysato wax qabsato xoriyadeedana la siiyo si
سبيرة كمالين وحول بقى ماذا علاش وحول بقى ماذا ده لابد قف حدي حتى قف قبل ميل دكتور ميل كان ميل دكتور لابد قف حتى هادو حاجة جورجا أما قويس كوكل علاش زاي ذا كم إيمانة سيدا علاش كمالك قبل إيش قويس ميل كبس علاش كوسعرني هاي وحام سنة لابد قف حدي وحقب سنة يعني إن علاش كوكل يرانا لأن كفهم ميل كدي الله إذا إيه كجورجا ده بأنت علاش كوكل يرانا بقص لابد قف بكافين إيش لابد ودي بعشقين يا مركا قبلها وحام سنة إن حرية ده الله سيو أي وحقب صدان bulshada Soomaaliyeed dumarka waa 400 baa content een marka loo eego wax qabadka raga iyo hal ab iyo wax qabadka gabdhaha hadii la dhaho hal abuur iyo ganacsi kee ayaa isleedahay way bulshada Soomaaliyeed waa lab rag iyo dumar ku waasaad adagu fiican wax soo saar badan walaahi dumarka iyo raga dabcan hadii la isla barbar dhigo rag waa naga adag yihiin oo shaqooyin badan anaga aan qabin karnay qaban karaan dumarkuna waa dhanka maskaxda haddii aragtid nin horumar gaara dumar baa ka dambeysa nin wax qabsado oo wax gurigiisa kusoo kordhin haddii aragtid dumar baa ka dambeysa dee dumarka lagama maarmi karo waa laf dhabarkii oo ragga qayb ka yihiin aasaaskii kowaad oo raggana waa dumarka dumar la'aantiina dabca waxba lama qabsan lahayn marka aniga ahaan waxa aaminsanahay in number 1 dumarka la siiyo oo libintooda loo xiro adigu waxaad tahay gabar gabarna waxaa ka dambeeya amaba ay ku dhaxnoosha waa qoys ama ha noqdo saygeedii amaba ha noqdo family-geedii waxaa looga baahan yahay aasaasiyadkii guriga iyadina waxay rabtaa inay wax qabsato shaqaysato adigu waxaad ka mid tahay gabdhahaas family-ga ka dambeeyo ama say ha lahaato ama family sidee ayay isku saameeyaan shaqadii iyo saacidaadii guriga aad ka qabanaysay aasaasiyadkii iyo shaqadaadii banaanka ولا هرت وحول بإسفهم واي هرت جورا دي اللي خبأ ما مروته هو كلا دبعة وحول بإسفهم واي مر بحدا قفك أنا لش وذاك السنة إسفهم سنتين وحامي سنة إنه شعلاس بدن إيمانين تين كلا قفل بجدول بولية هدو جدول كاجا شقذا إيجوني كوت هاي جدول كاجورجن إيجوني كوي هذيك كلام عريسن كرو wax culays ama caqabad aan xaggaas aan ka arki karo dabcan aan ahaan uma jeedi karo laakiin adiga kartidaada iyo sida jadwalkaaga u kala maareysatid iyo sida qofkaas aan nolosha wadaagaysaan aad isku fahantaan ee wax walba ku xiran tahay adigu sidee ayaad isugu dhex wadataa labadaas walaahi aniga ahaa wax culays hadda aniga aan kala kulmo dhankaas ma jirto dhanka qoyskayga ama reerkayga iyo dhanka shaqadeeda labadaba anigoo ku firfircoon oo habi ah ku faraxsan aan wada qabsadaa maalinteedana si qurux badan ay ugu dhamaataa waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan inaysan waxba soo saari karin amaba aysan waxba qabsan karin haddii aysan helayn inay xafiis dowladeed ama xafiisyo kaleba ay ka shaqeeyaan oo shaqada aysan ka bilaabaynin meel sare yacni iyagu aysan noqon karin kuwo keligooda wax aasaasi kara ama wax alifan kara gabdhahaas maxaa u diraysaa oo fariina walaa horta beenta ma ahan gabdhaha qaarka oo gabdhaha ka hadlaysa qaarkood waa la kulmay soo gabdhaha qaar waxaa arkaysaa niyad jabsan dismoral ee qalbiga iska dilaya ayagoo maxaa la xirfad leeqaana aqoon leh tan kale muhiim ah inaa markii ama master dad wadata ama jaamacad soo dhameysa inaa xafiis dowladeed toos u tagtid mar walbana waxaa fiican nolosha qaybta hoose inaa wax walba kasoo bilaabid haddii adigoo maxalaay oo had wax soo bartay ama master wata ama baaj wata oo kale aad tiraa nolosha meel dabaqa meesha ugu koreysaa ka bilaaba hoos waxba aa ku ogtahay malahan because markii nolosha ah hoos kasoo bilaa ama dabaqada hoose kasoo bilaabid soo rafaadid soo kululaatid waxaa ogaanaysaa nolosha meesha qiimaha ay leedahay dabcan gabdhaha waxaan dhihi lahaa niyad jabsan mar walba aaminsaneen naftooda kalsooni ku qabin in mar walba dhiirigelin siiyaan because qofka markaa naftaada dhiirigelin siisid naftaada ku kalsoonta wax walba qabsan kartaa tan kale adoo maadiga yaqaano aa xirfadiina maxaa la dhahay aa baran kartaa gabdhaha waxaa jiro maadig bis la isku daayo oo ku dhahay aniga anoo baaj wata anoo master wata ma ana cisaacaan xirfad barna ma cilaan barna ma harqaan iyo waxdaba ordaysa maxaa kaa khaldan ku dhahay taana waa laga fiican waa laga qurux badan yahay biri ka maali waa u baahan kartaa adoo maadigaaga wata dhinacna xirfadaada ka wada markaa idin leeyahay biri baa u baahan kartaa soo waxaa laga yaabaa maadigii inaa wax ku weysid ama ina hebel mataqaanaa xafiis hebel artahay wasiir hebel maka socotaa in lagu dhaho oo kale aadan qofna ka aqoonin laakiin markaa xirfad taqaanid ama cilaan taqaanid bacdaadaa qabsanay laamigaa fadhiisanay maanta qof wax kaa marsado ma weynaysid shantaada dooro tobankaaga door waa soo qaadanay waa la soo weynaysaa
تاسينا كاغا في عنتها بيكوز عدنا أم بها المركز شخصيا نفس دا هذا وحوتقان لكن هذا ترى نحن شو قيا أدرك هذا إنه مين إجيو أما أبتجي برادنا يا أما نهبل براد هذا نسدا وقت بقى كاغا بحيو جودي بدنا بقى بحي والد كني قرش كي قوس وبحيا دي هل بعد نقول السبع كنكت لكن مركا دنك حرفة دو كلي عاد وين وقت جلسيد مركا دنك ما ديك وحكويس حرفة دا أو كسوش قيسيد والد كحوغانيد بقى ورسمي سو كبال وكوش قينيسا ما شاء الله إيه وحيابها صوب برت ما دري ما يدي عليسكي وحيابي كبحي دي عدا مركا دي نعكلا ككابي ودي نعكلا بقى اسكو بسيريسي حدي لابد ان نعلا عاد اسكو يشيد نواب الحمد لله لابد ان نعبا اسكو دا مركا اني اها وحا امي سنة هاي اما قبلها كلو تالين لها قبلها حد ما ديك قاركود وحاجر ما ديك حوق صار ان دنك حرفة دا الجارة ويشان وحلقة بقى أنا ما أنت أباهنين لكن بري مست وأباهن دونتا وبالوا وأباهن دونتا وأنا لم هران قبر أن كمر من حرفة قعنت مجرتو إن سوالي إنه حوا ما شاء الله بقول كي بحوا سجاشن قبله يحفظوه أنت بدن قاعد بأفهمين وأنا عام السنة إن حرفة كالن قاعد مهم قبل أقول عالم كوكلا وحوا حرفة قاعد قاعد نوجه هريان سو حرمنا إن لطرتنا وضمضة عالمك إن حرفة إن أهور مرينو سو قبله حد قتل دردار ملها إن حرفة أحوه كسرتان سيبرك مالين نفتينا ريركين قويسكين أو حقوق قبطان مدى ذلك الحرفة ما أهو واحد بدن أدو قرقا قجوغ عرورتا هذا يستحق خبسن كرتا قرقا قوب قناع سكسمي سن كرتا وحاواي بلشدة أو أدي كرتا ما أهو واح ما أنت أسلي كرتا أدو قولي بدن تا تنكلا شقق في قوة حكومة ما أهو واح أدي نفس دادا أو حقوق قبسن كرتا ساعدا شقد واكسود دا هذا إيو تيم كاقي بحال لهمي إلا شتيد إيو مشاركوا كاسو دا واحد سودان مجرو قتليون كاقي مالي والبحلقة بقينا هشيد أو يعني بريس كا معلو إن قعدت تعد اللي كحرنت إنا عادي بحدد تيم كارتيد بحدد تيم كارتيد إيماتين معلن تارتين ستيد معلن تارتيد بحدد يعني وح أدي أفريقيا أو تهوى حرفة الوش شيء وأنت حرية عاد وينا طبعا أكوها ستة مركو حوج وح إذا قلت لنا إن حوج سارتين حرفة ها قعدت سبيرك معل أدي أيكو أنفعل أدي يرير كا يقويس كا أنت وحواي هو بالو يكافين دونتا إن قبلها سوماليات ما لا إسليه كرا جود أهان وحي بأباهيه وحكا ستواي برتان بمركا لغا صوتو جود أهان وحي أباهيه إنا حرفة دي برتان ما دام عالم كادر كيسيد كبر باسكيل وضيسا كبر دبالا نيسا كبر ميوزيك راعيسا وحكا ستو أساسيات كا كبرها الدنيا دا مركا لو إيغو ويقبان كران لكن سو مالي دا وحا أركيسا كبر قول هيسا أنا دباشا ما أخانو باسكيل كما وضي كرو كبدا ما عياري كرو مركسي أن عالم كولا ترتمنو een dunida horumartaan ula socono qasatan gabdhaha gabadha ma la isdhihi kara wax walba oo ay baratay waa muhiim inay taqaan hadana xirfadahi een aad iyo aad waa muhiim gabadha inta inay taqaan xirfadahaas tan kale caqabadaha aad markay muqtasho kale aan joogno kale caqabada badan xoga ka imaado markii kubad la ciyaaray ama markii een baaskiil la wadayo kale aniga Soomaali ahaan hadii oo loo eego een ana ahaan xoga magaalada muqdisho kala gabdho baaskiil waxa laga yaa in lagu wadi karno kala goobo aan lagu talagelin aan joogno magaalada jaam ka jira dartiisa sidoo kale kubado kale gabdho waxa jira meel gaar u leh inay ku ciyaaraan oo kale qudheedaba aan arkay sidoo kale gabdho badan oo dabaasha yaqaan way jiraan maasha Allah inkastoo aanay xataa qayb ka gabdhaha dabaasha aan aqoon ku jira hadii ku barasho u baahan tahay biyaha dadka cabsana aan qayb ka ahay laakiin waa rajaynayaa inaan goor dhow barto gabdhaha dabaasha waxa waaye gabar maasha Allah maal la xasa aan arkay xataa gabdhaha dabaasha barto aan arkay gabdhaha dabaasha aqoon oo kale markay bad rabaan inay dabaashaan oo kale gacanta qabanaysaan loo dabaasha saanaalo qudheeda xataa inaan qayb ka noqdo laakiin waa rajaynayaa waan xirfad fiican in gabdhuhu dabaasha ay aad u bartaan si biri ka maal wax walba qabsan kara aysan biyaha ugu fakanin marka waxaa leedahay gabdhaha waa muhiim si kastay wax u bartaan inay xirfadihi yaqaaniin si ay guriyooda dharka ilmaha ugu tolaan aad iyo aad ugu cilaamaan aad bay muhiim ugu tahay gabdhaha ilmahaaga waxa wareerkaaga familkaaga wax walba ugu qabsan kartaa xirfad maadaama hadda aad da xirfad leedahay yani cidna uma baahnid gacantaada ku ciil baxaysa fiican haatan adiga waxaa tahay macallimad xirfad leeya gabdhahana wax barta maxay tahay rajadaada ugu weyn aad gabdhahaad wax baraysid amaba xirfadda aad maanta leedahay aad ka sii leedahay والله رجديد ugu weyn waxa taa in goobo badan aan gabdhaha u sii firo xirfadan aan hadda aan ku dhex jir inaan sii balaariyo inaanan ka dhex bixin because maadaama hamigay ay tahay ama waxyaabo aan aad ku jeclahay qayb ka tahay noloshaydan ay qayb ka tahay xirfadan inaan ku sii dhex jiro
إن عن المقدسة كلية كان قبل ذا كلينا جارو إن عصيفة في يسي قبلها أنا سو جار حرمه إنه قال إن أصي دوا أنت أنا رجينا إن شاء الله سدوا كل حرف هذا بدن قبله عد وقتام يعني إن أكو كردين دون إن شاء الله واي قبله إن واحد يري قبله واي اسمه سيرا أو اسمه عن قبطان اسمه ساعدي يعني هذا أديك واحد كم يتهاي قبله وحانت صو صارت قبل فرب بدن oo aad wax bartaa waxana laga yaabaa iyagana qaar kood inay wadadaada qaadaan ee dadka u sii gudbiyaan maxaa arintaas ka leedahay ee walaahi ma sha Allah horta gabadha badan oo ku dheedaba ana aleg la kulmay goobooda xataa qayb aan kala xarig jaray goob badan furay sidaana amal iskuul aad sameeyay way jiraan isla gudaha magaalada Muqdisho gobolado kale goob meel ka ah macal meel baan furay saa la socda wadadaadi baan hayaa ma sha Allah mar walba oo ku dheera geliya ee marwal bay arday soo saaraan ee xafladooda waan ka qayb galaa waana waxaan aad ugu farxo maadaama dumarka masha Allah ee marwal bay iskaashadaan isdhiirigeliyaan qofka bilaa aadankan markii la dhiirigeliyo dumar hadaan ahay aniga hadiina niyad jab iyo xogaa baa daciifna waxaan dareenaa in xogaa markaas niyad jab zaaid ah laakiin markii qofna dhiirigeliyo masha Allah shaqo fiican ayaysa hab xumaada duru ama markaas xogaa daciif ahaa laakiin shaqo fiican ayaysa ku soo xadii loo ma jirto farxad markaas nooga weyn soo shaqadeena markaas aad baa ugu firfircoonaaneena aad baan xoog u saareena samaasha Allah waa waxaan mar walba ardayda mar walba aan kula taliyo hadii aragtaan qofku niyad jabiyo kale gadaal ha u raacin qofka mar walba ku dhiirigeli hore u socod samee ku dhaa qofka mar walba hadalkiisa qaado dabcan gabdho badanna waa la kulmay isla gudaha magaalada Muqdisho goobo badan dabcan u dhaad inaa la kulanta laga yaabay ku sameeyay gobolladan sidoo kale soo waxa kula talin lahaa hadda wadada ay ku taagan tihiin inaad si laba jibaartaan hamiga iyo rajooyinka idinka dhex guuxayna qofnaha ayaan looga harin ee ha lagu dadaalo hamigaas ka dhex guuxay in banaanka mar walba in banaanka loo soo saaro way fiican tahay waxyaabaha qalbiga ku jirna inaad mar walba ka dhaweysidna way qurux badan tahay hor u socod sameeya idin dhilaa insha Allah bulshada Soomaaliyeed siday ahaan jireen marka dumarka loo fiiriyo way isbedeleen oo haatan sidii hore ma aha oo gabdhaha way dhiirigeliyaan laftigeeda bulshada ma la isdhihi karaa rag iyo dumarba wallaahi zaa'id zaa'id waliba aad bay isku bedeleen bulshadeena waana wax aan aad ugu faraxsanahay maanta qof waxaa arkaysaa tusaale marka cilaan qof uu ka dalbado kale ama wax u marinay sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu soo cajabinin waxaa arkaysaa marka gabadha cilaanka markuu cajabin ku dheertahay cilaanka markuu cajabin miya ma qurux badna miya maya cilaanka wallahi maasha Allah lagama sheekeyn karo aad u qurux badan ayna ku dhahdo xoogaan aad dareemaysa inuu soo cajabinin marka hadhow ka tagtid oo kale laga yaabo inaad dhahdo qof kale ama gabar kale la socoto cilaanka wallahi miya cajabin laakiin gabadh inaad niyad ka dilaa diiday marka qaar gabdho saas dhahayna waa jiraan laakiin maasha Allah bulshadeena aad isku bedeleen rag iyo dumarba waxaa arkaysaa in gabdhuhu aad dabcan xirfadooda ay ku garab istaagayaan meel walba ku arkaan dhahan keep going hor u soco taana anaga waxay noo tahay farxad aad u weyn maanta inaa wax qabsanana gabdhuhuna businesska aad ugu soo bataana waxa qayb ka ah bulshada waji qurux badan kusoo dhaweysa ka macalin ahaan adiga waxaa jira hooyooyin badan oo caruurtooda intay timaha u dhaqaan deriska u geynaya dhahaya iigu soo dab oo aanan garanaynin tima dabistii ka macalin ahaan maxaa gabdhahaas dhihi lahay wallaahi waqtiyada hore way badnaan jirtay laakiin hadda waayadan waxaan dareemayaa in gabdhuhu inta badan ay aad u barteen dhanka dabista caruurta timahooda kale intaanan baranin waxaan rajaynayaa inay ku baraarugaan ee tagaan goobaha wax lagu barto kale haddii tan baran lahayd caruurtaas soo ugu sameysta haddii cilaan baran lahayd maalmaha ciid oo kale jaamka jiro kale caruurta waa iska dareemi kartaa mashquul zaa'id ah jiro xalgaya cunug aad saak soo wada in sideed saaxiibeen in lagu gaarsiin in wax lagu mariyo taana masuul adaa ka ah because adaa wax baran waaye caqabadaha sidee kaaga harto inaad wax barataan isku day waqtina geliya haddii adiga shaqo ahaan aad u rabin ilmahaaga dartooda wax u baro iyaga biri waxa waaye aanan cidna u baahnin adigoo gurigooda joogo ku nabad qabo ku qabowsana waxaaga u samaysana aa u shaqaysana adigana waxa waaye shaqadaada iska aadi kartaa taana waa u baran kartaa lagama fiiriyo dhanka shaqada keliya gabdhaha qaar waxa waaye waxay ku leeyihiin haddaan ku shaqaysanin maxaa ka baranaya because hooyata gabdhaha dhashay gabdhahaaguna waa maseerayaan waxa waaye in wax loo mariya rabaan meelihi wax lagu mariya markaa tagta jam zaa'id ah ka jiro cunuga saaka soo waday sideed saaxiibeen iyo sagaal saaxiibeen lama gaari kartid saas darteed adiga waa ku qasban tahay inaad wixii baratid si gabadhaada aad ama gabdhahaaga aad wax ugu marisid asaa goodana ay ula meermala marka la dhaho cilaan saarka oo kaleeto cilaanka gabdhaha loo mariyo
مدة انتهى لك أي قف قاعدا كرتا إنه برت ما السجى أي كحيرنت هاي مثلا معلنك وحبرية والله قبله إسكومد ما أهان أرتج مركو حبرنا يعني طبعا سد عرور تير أم كلام مسكح فضي بيدتك أو إنه كلام مسكح فضي دين قفنا وحاول مسكح سؤاد بو أذكت هاي ومركي هرم كافهمي لكن وأذكت جدال وح كفهمه قفنا جست مركا وح فانسي سلام مركي ما شاء الله سوق روح بدن وقوله قفصنا سوق روح بدن ونبيحيس وده ما يصنعه إنك استوى دتك أنت بدن وحاول مسكح بعد يعني أنت بدن على لوكال ميل وأذكت مسكح أذكت كيف وضعه سد أحسن سوق لقب سنة أرضي أنت بدن عندك وضع قبل زايد أنا كلوكال ميل لكن مدة أذي أرضي سد حبل وح كبرتا أرضي لبب لو وح كبرتا أرضي وح أركز بالجوز سوق كل جو الله هاي أرضي كان ما يقصون وح برنويا واحد بيل ما شاء الله فهم كي قفك معني مركز أرضي فهم كيسة مش هو مراي أحد بقى قيمينا إن دتك أذو حبرتان يا أرضي ذا واحد جرى قرشاد أك قادان بس السين بلاش أي ذا حقولك تان سؤال في عواي أرضي ذا أذو حبرني كستو أنا جاي سن وح دهاي ذو كلا أما قف كلا جعن صار كلا أنا ملك هي سنين قرش أرضي معقول وأرضي جن إسك بحكره أنا جن طبعا أذو حكوفة إيدينه بأرضي وإسك قادان على قادان مركز أرضي دنيار إيه أرضي دنيار وأدو دنيار نواجرتا وحجرو معلمة قوني وكلا سيدا معلمة مناسبة ده عيدة وكلا أما مناسبة ده هاس وكلا قبل دنيار كوكلا أنا أودن قرشاد إعلان كي كسرتان وكلا انت أنا جا بحذين أو وحسك عرورنا بقوبه هذا انت وقتنا معلمة هاس وقت لسه قعدنا إيه مسمى علينا يا حرنتي نشوكت وحبر ما كل جام سوى حجرو قبل كلا معلمين وكعاوية والله قبل كلا معلمين الجوجان وإسل حرنت وحكبرت ما شاء الله أي جنا ما تحسي بريا إمي سقف عمل أياتي مرة. إلى عفر معلنا نوجوكتا معلمين ما شاء الله قبلها على كل مو أركين أنت أركين وارجينا إني أركي دونين طبعا هو معلمين سق روح بدن لو سو توبري أيجنا أرضي وحابي سو برتين أرضي كلا أشي فائدة إني كل هذا أرضي لين عقب كسو صار أرضي حط وحقب سنة سنة. إن واحد جرى قبل بدن أو صوماليين أنا باهن واحد يرجليا قبل كستو رجال دكتي أمانية حنا واحد جرى قبل كليت وهمي هيسا أو طبعا تعبين كرتا قبل هاسي إن كل رجال دقي إني وحقب صدعن أما بر ربع أو دون يا لكن أنا هاي سنين واحد يرجليا محافري ما هالكن أبو قدر يسا قبل هنو عاسا والله واحد إلى حردلين نرش وحوي وحوجي ووجي بدن تهاي لكن وحال روا إن هذا نية جبين رجلين وحوي إلى إسكو حرتيد وحول بوك وحاجة عيان شو قف والبو قول جار هذا أرتن وقف صوت نبر أذيجي وصوك في مرك كواد وقف في لبات سدحات مرك أقدم بين وقول سنة ساعة وأنا هو تاع مر البنو حد اللي لا نفتي نمر بكلسون السيا كلسون إسكو قوة يرجلين تنو حوي نفط هذا عدك بلابين دي عيد كلو أتسوقي سيد ملحن وقارين نفط هذا اللي رجلين كبلاه سبير كمال عن نفط هذا حقوق قبتد وأنا شايف نفط هذا إني وحول بقبان كرتو نفط وقفك بالقادك نفس دي سواء لقصبة وحاجة روح حياة قار إيسن ربين لكن أديك دنكو إيه ومركز دنكو جدرو ياس مركز قبت سي وشايف نفط هذا إني وحن دنكو جدرتو عاد خرمركو جار كرتيد عاد حقوق قبسين كرتيد وأنا هو مركز إنك كجود بيس عقبض والبو كل سوا كل أنت تنكلا قبلها أنت بدن وحاجة ليس بدن أو لا تشي قبلها كلا أما صاحبك إن مر بكون يجيب يوكلا إن مر بك فجأة تقعد بأوفي عن تاعي مر حد عليه ده صاحب حوجا هوس كوديجي تسمر على بانو خنسا هير وحجاري حتى استرس خايف دو أدق من أصل شيء كيستو نلاش أنا أكل عادي تعان وحواي دن أقوم جرت قبلها مر بروح أشكو دين خوف مر بكون يرجع لي إن بس تيف كه هروس عقده إن عاد هذا الكيسي عشان هروس عد أسمسين وأنا هو بقى إن أقول سنسين هروس عد يهمي فوق إذا رجعنا إن شاء الله هني جاي رسمي بوحن إذن لنا هاي كبر كستة أو وحبرت سي أما نوع كستة بقى أما هوية كستة هاتن كسوغن قري وأنا نجرنين قيبة كمي ده حرف دها وإن الوحبرتين وأسوب وقتين حرمها هذا تكلم براي حرف دها وإذن كو دياريهن قبلو سيدان وكلا أدير كشان وديارنا وآه إني وحي صوبرتين إني كشبان وأما هسانتا هاي رسمي سيدا قروح ده بدنا برامش كنوغ الأخيب خالص أنا جامعا انت سيام كسو قبل قبيني برامش كدوني ده هوانكا أو رسمي أي مرتئي وأهيد أنا جو بشرع يا برامش كيدين لسه عسينا يا حسن يا إجا لخي خاطي يا رسمي أو أهيد مرتي ده برامش كده ما أنت إنه سكتوبان نبتكلم.